kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madowe oo odayaasha afmadow hordhiga qorshaha uu la damacsan yahay iyo maamulka Jubbaland oo caddeeyay mowqifkooda shirka garoobe xogta Itoobiya oo ka cadhaysan Soomaaliya iyo ujeedkii safarka qeyro oo la ogaaday dowladda federaalka oo dhaqaale u raadinaysa ka hortaga caabuqa coronavirus maamulka gobolka Banaadir oo bulaacad ka dhigay xarunta ciidanka cirka iyo saraakiil isaga hor yimid arrintaas dadka reer Muqdisho oo bilaabay kala shaki waxa kaloo daawan doontaan 80 maleeshiyaad qaxootiyiinta oo la dilay qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan Axmed Madowe ayaa wadayaasha afmada hordhiga qorshaha uu la damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe oo ku sugan degmada afmada ee gobolka Jubbada hoose ayaa kulan la qaatay wadayaasha dhaqankii waxgaradka ku nool magaalada afmada ayagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah Axmed Madowe wuxuu ku amaanay wadayaasha dhaqanka degmada afmada oo doorka ay kaga jiraan midnimadii wada noolaanshiyaha bulshada isagoo ugu baaqay intaas ay sii adkeeyaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe ayaa wadayaasha u sheegay in degmada afmada ay u baahan tahay in wax badan laga qabto dhisidda isbitaalkii arrimo kaloo muhiim ay u baahan tahay degmadaas wuxuu sheegay in Axmed Madowe ahaan in loo baahan yahay inay isku xirnaadaan ciidamada shacabka odayaasha dhaqankana ay la shaqeeyaan Axmed ayaa odayaasha kaga digay inay la saftaan dowladda federaalka waxaana uu sheegay intaasi ay keeni karto in maamulkooda ay waayaan sidoo kalena ay ka qaxaan halkan Axmed Madowe oo u muuqday mid ka cabsanaya in odayaasha dhaqanka ay noqdaan sida tii gobolka Godo oo kale waxa uu sheegay in loogu baahan yahay in aysan deegaankooda u ogolaan burbur dowladda federaalka uu sameeyso waxa uu tusaale ugu soo qaatay in la mid noqdaan askartii dhawaan diiday in lacag ay ka qaataan dowladda federaalka taas beddelkeeda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe hoggaamiyaha Jubbaland ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka laga doonayo in ay maamulada taageerto taas beddelkeeda ay doonayso inay burburiso shacabka waxa ugu baaqay inay ku tusaale qaataan arrinta ka jirta gobolka Godo uu tilmaamay inay tahay burburin qaban oo ay wado dowladda federaalka isagoo taas ku duulay hoggaamiyaha Jubbaland ayaa wadayaasha waxa uu hordhigay qorshihiisa oo ah in isagoo ay taageeraan qaar ka mid ah wadayaashan oo ku beelaa madaxweynaha Jubbaland ayaa durba way ogolaadeen waxaana balan ku qaadeen inaysan dhici doonin in la kala furfuro maamulka taas ayuu Axmed Madowe farxad u arkay waxaana uu balan qaaday isna in maamulkiisa uu isbitaalo iyo sidoo kale goob waxbarasho halkaas ka furi doono waxa uu kula dardaarmay in ciidamada qalabka sida Jubbaland ay la shaqeeyaan isagoo sheegay in haddii ciidamada la shaqeeya ay keeni karto inay dhiciin wax qalalaasa oo deegaanadaas laga wariyaa hoggaamiyaha Jubbaland ayaa kulmo kala duwan ka wada dhoobleeya afmado waxaana Axmed la tilmaamayaa in Kismaayo oo qabaaleed badan ay degan yihiin uu kaga cararay cabsi uu ka qabo weerar loo geysto taas beddelkeed uu tagay afmado iyo dhoobley oo qabiilkiisa ay ku badan yihiin geesta kalena dowlad goboleedka Jubbaland ayaa taageertay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wada tashiga Puntland kaas oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu sheegay in shirkaas ay u arkaan inuu ahaa mid loogu hadlay waxyaabo dan waa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ugu dambeynta war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in loogu baaqayo dowlad goboleedyada saamiyada siyaasadeed ee dalka golayaasha dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan fursadaha shirkaas ka soo baxay iyadoo Soomaaliya ay maraysa xaalad adag kana soo daadagayso dagaal sokeeya ayaa waxaa hadda muuqda arrimo walwal iyo walaac ku abuuraya ummadda Soomaaliyeed dowladaha dariskii beesha caalamka intuba qayb weyn ku leh dib u soo kabashada dalka haddaba waxaa cadeyn xukuumadda federaalka aad jirtay mas-uul ka tahay awood maroorsiga baalmarinta nidaamka federaalka alaynta jabinta iyo ku tumashada dastuurka ee xeerka dalku yaal khalkhalgelinta amniga waddanka oo soo way walaaca dalka soo food saaray arrimahaas oo soo wayan xukuumadda ay lumisay kalsoonida muwaadiniinta iyo shakigelinta adduun weynihii gacanta ka geysan jiray caawinta dalkeena haddaba iyadoo laga ambaqaadayo qodobadaas kor ku xusan waxay dowladda iyo shacabka Jubbaland bogaadinayaan shirweynaha wada tashiga Puntland Puntland oo hadafyadeeda loo aasaasay ay ka mid ahayeen yegleelidda dowladnimada Soomaaliya door weynna ka ciyaartay xil iska saaridii joogteynta ku aadan soo celinta horumarinta dhiirigelinta ku hagida dhaqanka nidaamka federaalka gacan ka geysashada ku aadan dhowridda waajibaadka dastuuriga sida dhammaystirka arrimaha amniga haddaba waxay dowlad goboleedka Jubbaland si mug leh u taageeraysaa qodobadii wax ku oolka ee shirweynaha ka soo baxay waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan ayaa lagu soo xiray war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe su'aasha isweydiinta mudansa waxay tahay Axmed Madowe miyuu ka qaybgalayaa shirkan dani uu ku baaqay maadaama dowladda federaalka aysan isaga aqoonsanayn taas ayaa walwal horley ku abuurtay hoggaamiyaha Jubbaland waxaana uu cabsi ka muujinayaa in dowladda federaalka gaar ahaan mas-uuliyiinta tagaysa Garoowe ay isagu ay xiraan walow aan la ballanqaadin waqtiga rasmiga haddana dowladda federaalka ayaa shuruud la aaminsan yahay inay hordhigayso
ah in shirkaas ay ka qayb galayso in kale shuruuduna waxay tahay hadii ay aqbalayso in shirkaas ay ka qayb gashay tahay caqabad weyn oo dawladda federaalka aysan waxba ka qaban karin taas badalkeed dawladda federaalka ayaa doonaysa in shirkaas ay tagto iyadoo uusan joogin hoggaamiyaha Jubaland Axmed Madowe dawlad goboleedka Puntland gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane ayaana la safan madaxweynaha Jubaland Axmed Madowe ayaa safashada dani u arkaa mid farxad gelinaysa isaga maadaama hadii caqabado hor leh uu horkeena ay dhici karto inay iska leexiyaan oo ay taasi ka hortagaan Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madowe oo hoggaamiyaha Jubaland ayaa doorashadii dhacday Agoosto 2019 dawladda federaalku ay diiday waxaana dawladda ay tilmaamtay in doorashadaas marnaba aysan aqoonsanayn taas beddelkeedna ay dhici karto arrimo hor leh oo keeni kara in khilaafaadku sii xoogaysto sidoo kalena dawladda federaalka ayaa ciidamo geysay gobolka Gado Axmed ayaa arrintaas u arkay mid caqabad hor leh keentay waxaana uu taas ka goortagay ciidamo kale oo isna gobolkaas uu geeyay Itoobiyana waxay ka caraysan tahay Soomaaliya xoga dheeri oo ka soo baxaya safarkii ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyro ku tagay Addisaba ee dalka Itoobiya ayaa loogaaday ilowradii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Qeyro u diray safarka isla markaana uu la xiriiray khilaaf iyo xisad cusub oo ka dhex hoogan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ra'iisul wasaaruhu isku dayay inuu soo xaliyo ilowradii lagu kalsoon yahay waxay warbaahintu sheegay in Itoobiya ay aad ugu carootay taageerada Soomaaliya oo muujisay qaraar ka soo baxay ururka jaamacadda Carabta oo kadana haabiye xiraanka Itoobiya ka dhisay Suubiga Nile kaas oo Masar ay aad ugu soo horjeedo markay Soomaaliya taageertay qaraarkaas ayaa lagu warramay in Itoobiya fil Soomaaliya ku soo wargelisay carada ay ka qaaday iyo sida ay ugu niyajabtay Qeyro oo ayaa waxuu madaxda sare ee dalkaas kaga hadli doonaa in Itoobiya uu ka dhaadhiciyo in Soomaaliya ay la safanta ayaa sheemacda sida Itoobiya ugu qanci doonto Itoobiya waxaa la rumaysan yahay in ay Soomaaliya taageerto waxaana ay shaacisay taageeradeeda taasoo aad u adag maadaama Soomaaliya xubin ay ka tahay jaamacadda carabta ayna qaadan karin go'aan gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lumin kara taageerada Itoobiya maadaama uu u baahan yahay in ciidankeedu u adeegsado dagaalku kula jiro maamul goboleedyada dalka ciidamada Itoobiya ayaa hore loogu adeegsaday maamul Koonfur Galbeed waxayna sidoo kale ku sugan yihiin gobolka Gado iyadoo hore loogu fashilmay in loo adeegsado maamulka Jubaland maadaama Jubaland ay taageero ka haysato ciidamada Kenya oo Itoobiya aysan doonayn inay isku dhacaan haddaba iyadoo ay taas jirto dawladda waxay dhaqaale u raadinaysaa kahortaga coronavirus dawladda federaalka ayaa wada hadal kula jirta beesha caalamka iyada lacagta adduunka si ay dhaqaale ugu hesho xakamaynta xanuunka coronavirus oo ku dhuftay inta badan wadamada caalamka ila kala duwan ayaa warbaahintu sheegay in dawladda Soomaaliya dadaal dheeraad ay ku bixinayso inay dhaqaale u hesho kahortaga corona isla markaana qaramada midoobay bangiga adduunka ay kala hadashay in lacag lagu taageero kahortaga caabuqan ilahan uu diiday in magacooda la xigta ayaa sidoo kale warbaahintu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ballanqaadyo ka heshay dhowr hay'adood oo caalami ah si wax lagu qabto caabuqan oo kiiskiisii ugu horreeyay laga helay Soomaaliya dawladdu waxay wadaa wada hadallo ay kula jirto hay'adaha dhaqaalaha adduunka si ay uga hesho taageero dhaqaale oo lagu kabo midka dawladda ay kula tacaalayso covid 19 ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay warbaahinta dawladda Xasan Cali Qeyre wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa arbacadii warbaahintu sheegay in dawladda $5 milyan oo dollar ay u qoondaysay la dagaalanka covid 19 isla markaana loo baahan yahay lacag dheeraad oo wax lagu qabto faafitaanka xanuunkan ra'iisul wasaare iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waa ka ambabaxay garoonka muqdisho waxaana ay gaareen Addis Ababa halkaas oo kulmay kula yeelanayaan madaxda Itoobiya bilyaneerka u dhashay Jayna sidoo kalena aasaasaha shirkadda Alabiba Jack Ma ayaa shaaciyay in maaskaro qalabka tijaabada iyo dharka kahortaga oo ugu deeqaya dalku saameeyay coronavirus ee guud ahaan ku yaala qaaradda Afrika bilyaneerkan ayaa sheegay in deeqdaas uu wadamada Afrika loo marsiiyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wareysay warbaahinta waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyro uu u gaaray Itoobiya si uu Soomaaliya ay ula wareegto qaybta ay ku leedahay deeqdaas ayaa diisa gargaarka ee Jagmeet Foundation ayaa bixin doonta 2 milyan oo qalabka tijaabada 6 milyan oo maaskara iyo 6,000 oo xabo dharka kahortaga iyo gaashaanka wajiga si loogu sheegay war saxaafadeed uu soo saaray ilaa iyo haatan Afrika waxaa laga xaqiijiyay 300 oo kiis oo corona iyadoo Masar ay tahay waddanka ugu badan 110 kiis baa ka jira 3 dalal Soomaaliya ka mid tahayna ay u gaaray cudurka kaalmada uu maalqabeen ku ballan qaaday dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya oo ku yaala Afrika ayaa imaanaya xilayta kulanka aslamida ay sameeyay Mareykanka Yurub iyo Jamhuuriyadda Iran iyadoo ay taasi jirtana kadib markii Soomaaliya laga helay kiiskii ugu horeeyay la xiriiray caabuqa corona isla markaana la karantiilay qof laga helay xanuunka sidoo kalena la karantiilay askar toobar loogu qaaday Talyaaniga iyo magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday xaalad kala shakiya ah qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimada ayaa sheegay inay dareemayaan walaac ku aadan caabuqa corona waxayna sheegeen inay joojiyeen gabi ahaanba salaanta dhaqaatiirta ayaa ka digay in loo yareeyo sugacan qaadka salaanta isu soo dhawaanshiyaha maadaama labadaas arrinba si fudud ay u sahli karto in qofka inuu noqdo uu qaado caabuqa Soomaaliya oo aan ku jirin daryeel badan oo caafimaad iyo bulshada waxay yihiin
ku u nugul qaadista xanuunadan oo kale inkastoo taxadarka Soomaaliya uu yahay mid aad u liita marka laga hadlayo iska ilaalinta cudurrada faafa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xirta ka hortaga faafista caabuqa corona digniintaas oo ah in si joogto ah la isaga maydho faraha dalalka dariska la ah Soomaaliya ayaa laga helay kiisas la xiriira caabuqa corona waxaana gudaha Soomaaliya ka jirta cabsiweyn oo ku aadan sii fiditaanka xanuunkan taliya ciidanka cirka ee dawladda federaalka general maxmuud sheekh cali dabla baylood oo warbaahinta kula hadlay muqdisho wuxuu soo bandhigay dhibaatooyin la soo dirsay xeerada ciidamada cirka Soomaaliya dabla baylood taliya ciidamada cirka ayaa sheegay in muddo afar sano ay dawladda hoose ay xamar tacaddi ka geysanaysay xarunta xeerada ciidanka cirka Soomaaliya ku leeyeen magaalada muqdisho wuxuu tilmaamay in bulaacada biyo wasaq ah u waday u shubaan xeeradooda si wax loogu qabto dhibaatooyinkaas oo la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda oo ku jira gudoomiyaha gobolkaana duqa muqdisho dawladda hoose ee xamar ee gobolka banaadir laga soo bilaabay 2015 ila iyo haatan in wasaqda ka timaada digfeer ee degmadoodan oo dhan ay soo gasho xerada ciidanka cirka madaxdi isaga dambeysay gobolka banaadirna ma jiro mas'uul aan u tagin oo aan la wadaagin balse waxba lagama qabana ayuu yiri wuxuu meesha ka saaray in wax laga qabtay cabashada isla markaana biyaha wasaqda laga leexiyo xerada ciidanka cirka soomaaliya ee magaalada muqdisho taliyaha ciidanka cirka general maxmuud sheekh cali dabla baylood ayaa wuxuu sheegay in xiriir uu la sameeyay gudoomiyaha gobolka cumar finish balse aanu jirin wax isbedel ah ilaa afar jeel ah oo waxnay maamul gobolka banaadir si waxay ugu qabtaan dhibaatooyinka la soo dirsay xerada ciidamada cirka balse lagama jawaabin mana aynan warbaahinta la wadaagno cabashadan laakiin danta ayaa keentay maadaama la xalin waayo aan ka quusanay wada walba aan u marnay yiri wuxuu sii hadlay dabla baylood wuxuunu yiri waxaan codsanayna in arrintan wax laga qabto maadaama xerada ay degan yihiin saraakiisha ciidamada badda dhulka baanda muusig xaasas iyo caruur ay dhaleen oo mana wanaagsana biyaha wasaqda ee caafimaadka yiri ma jiro war ka soo baxay maamul gobolka banaadir oo ay ka jawaabayaan eedeyntan kaga timid taliyaha ciidanka cirka general maxmuud sheekh cali dabla baylood ugu dambeyntiina dagaalay duqeymo ka dhacay waddanka yemen ayaa waxaa lagu dilay 80 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaad kororka xuutiyiinta dalkaas yemen sida lagu sheegay warsaxaafadeed ay soo saartay dowladda yemen warsaxaafadeedka waxaa lagu sheegay in 60 dagaalyahan oo xuutiyiin lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolka albayda halka 20 kale oo xuutiyiin lagu dilay weerar cirka oo diyaaradaha xulafada sacuudiga ku qaadeen degmada surfa ee gobolka maaribe yemen dowladdu waxay kaloo sheegtay inay soo riday diyaarad nooca daroonka ay leeyihiin kooxda xuutiyiinta dalka yemen waxaa ka taagnaa ilaa iyo sanadkii 2014 dagaalo sokeeyay qalalaas siyaasadeed magaalada sancaa ee caasimadda wadankaasna waxaa gacanta ku haya xuutiyiinta halka magaalada cadan ay xarun u tahay dowladda yemen gudaan daawada yaalo anaga intaa